een runtii aan horta waxa way kulay een waqtigan uu noo gaaban yahay laakiin hadii aad fiirisid wargeysyada waxaan ka codsan doonaa maxamuud wargeyska the daily nation oo ka hadlaayo een xulafada ku xigeenka madaxweynaha xulafada siyaasadeed ku xigeenka madaxweynaha ee Kipchumba Murkomen iyo maarekti raggi kale ayaa waxay shuruud uga dhigeen madaxweynaha dalka sabtida soo socoto in uu xaadiro shirweynaha BBI-da oo ka dhaci doona Afraha Stadium magaalada Nakuru. Iyaguna waxay ku doodayeen aan hawshan waxaa wataa nin aan xafiis ka lahayn dalkani, yacni kulli Raila Amolo Odinga ayaa lagu wadaa. Marka waxaa sidoo kale jirta in qaybtan maaragtay horta muuta xisbiga Jubilee ninkii ahaa xoghayaha guud waa xanuunsan yahay, waa tii uu shil galay Rafael Tuju maqan yahay. Marka ku-xigeenkiisa waa nin ka socda dhinaca ku-xigeenka madaxweynaha. Marka waxaad moodaa in ay leeyihiin ku-xigeenka madaxweynaha fikradihiisa ama ma soo bandhigi karo, uma soo bandhigi karo qof aan la garanaynin xilka uu hayo. Dabcan waxaa lagu wadaa Raila Amolo Odinga. Marka horta arintan ayaa dadka siyaasadda indha-indheeyo wargeyska siduu maaragtay hadalka u dhigaayo ayaa waxay leeyihiin madaxweynaha culays bay ku noqon doontaa, sababtoo ah haddii uu ka gaabsado, haddii uusan tegi waynin, ayaa tangatanga waxay dhihi doonaan waan u sheegnay, waan ka codsanay in uu meesha soo xaadiro. Marka ma imaanin anakana de kolay fikradaheena ma dhiibanayno oo maaragtay arintan dacad lagama wada aha. Hadduu meesha tago, waa sida wargeyska The Daily Nation uu dhigaayo iyo siday usoo xigteen maaragtay dadka siyaasadda indha-indheeyo ayaa waxay leeyihin hadduu tago waxay sandula ku noqon doontaa madaxweynaha in uu caddeeyo yuu taageeraya. Ma wuxuu taageeraa Raila Odinga, ma wuxuu taageeraa ku-xigeenka madaxweynaha? Arintaasna weli maaragtay maysan bislaanin ama xilligeedii lama gaarin in uu madaxweynaha si toos uu yiraahdo hebel. Marka cabsida laga qabo ayaa waxay tahay hadduu madaxweynaha meesha tago, ragga meesha ka hadli doono oo ka socdo garabka ku-xigeenka madaxweynaha ayaaba waxaa laga yaabaa publicly inay ku dhahaan madaxweynaha halkan baan joognahay, bal inoo sheeg xaggee taagan tahay oo diyaa taageersan tahay. Marka horta way ku culus tahay maaragtay sida wargeyska The Daily Nation uu qoray in maaragtay madaxweynaha jawaabtu ka bixin doono arintan, waayo ilaa haddirtan ma jirto even one single maaragtay BBI rally uu madaxweynaha ka qayb qaatay, ma laha. Marka haddana waxaad moodaa waxay uga dhigayaan tangatanga ayaa sawirka haddirtan ay soo saarayaan wargeyska The Daily Nation sidoo kale yani hadalka siduu u dhigayo ayaa waxay tahay in BBI ay noqdeen shirar ay iskugu imaadaan dad ODM ama xisbiga uu Raila Odinga hoggaanka u hayo. Marka ma aha eegu hadalka sida u dhigayaan ma aha shirar ee maaragtay Kenyaanka dhan ay iska dhex arkayeen. Laakiin xaqiiqa markaan fiirino hadalkaas ODM ay soo imanayaan, Junaid Maxamed baa hogaaminaya, Raila mar walba meesha dhex taagan, mas-uuliyiin badan oo xisbiga ODM mar walba dhex taagan. Dhinaca kale haddaan u dhigno NASA oo aan ognahay doorashadii hore inuu isbahaysi weyn oo ugula tartamay Uhuru iyo Ruto ahaa, baa isna Kalonzo iyo rag badana meesha ka dhex muuqda. Marka iyada lafteedu soo ma muuqato wax ay soo umaamadeen ama ay keensadeen raggii laga guuleystay labadii doorashada lasoo dhaafay. Ma horta fiiri way dhici kartaa inay saahto, laakiin haddana waxaad ogaataa madaxweynaha dalkani dhowr jeer ayuu ku celceliyey BBI-da waxay noqotoba anaa taageersan, ciddii ka hor joogsatona aniga hortimid. Waxaad moodaa xitaa maaragtay xilligii madaxweynihii hore markii la aasaayey uu yiri madaxweynahan wuxuu ka tegay falsafo ahayd peace, love and unity. Falsafadii uu ka tegay Moi BBI-da unbay ku dheehan tahay. Marka waxaad moodaa BBI-da meeshay kaga taalo madaxweynaha meel aad iyo aad u fog weeyaan.
لكن حتى سيدي و سيدي وقت بل أن فيرين تان إيو بريتو تان إيو سبتي ذا صوص عتو سيدا أهين تان أيو دعدون لكن واحد مودا إن ماركتي مال إريري أه إني تانجا تانجا كريحة إن مدحينها ها مركز سيدو وجد جوابي دونه هم بالفيرين دونه